ciidamo ka tirsan Soomaaliland ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta degmada Boocaame ee ka tirsan gobolka Sool halkaasoo in muddo ay ku sugnayeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Ciidamada Soomaaliland ayaa si nabadgelyo ah la wareegay degmada Boocaame kadib markii ay iskaga baxeen ciidamadii Puntland, waxaana maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay labada dhinac. Ila wareediyo dhinaca amniga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Soomaaliland ay isku ballaariyeen degmada Boocaame iyo nawaaxigeeda si ay iskaga difaacaan haddii ay weerar uu kaga yimaado dhinaca ciidamada Puntland oo ku sugan meel aan sidaasi uga fogeyn degmada Boocaame. Degmada Boocaame ee gobolka Sool ayaa ah magaaladii ugu dambeysay ee Puntland ay gacanta kaga haysay gobolkaasi, oo ka mid ah weliba degmooyinka ay Puntland u qorshaysay in waqtigan laga qabto doorashada qofka iyo codka ee la filayo inay deegaanada Puntland ay ka dhacdo. Saleeban Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo aan khadka telefoonka kula hadlay ayaa waxa uu iga warbixiyay waqtiga ay ku war heleen ciidamada Soomaaliland ee soo galay degmadaasi Boocaame la wareegay, iyo inay dhibaato u geysteen dadka shacabka. Waxa uu sheegay inaan haba yaraatee wax dhib aanay shacabka u geysan, islamarkaasina xarumaha xukuumadda ee Puntland aanay marnaba khashkhashaadin, islamarkaasina ay isku ballaariyeen dhinacyada magaalada oo ay haatan ku sugan yihiin ilaa 3 goobood oo magaalada u dhow. Dhinaca galbeedkeena magaalada ka soo galeen, qaabkay ku yimaadeen anugu aada warbixin badan ugama hayo, laakiin waxaan dareemayaa ciidan mushahar awel ka qaadan jiray iyaga oo baabuur deegaanku lahaa oo dadku lahaa baa ciidamo maaragtay ciidamada baabuurta haystay xoogaa mushahara siin jireen. Ciidamadiiaas xalay qayb ka midihi waxay aaday wasiriliyaas baa ka haystay oo mushahar siiyey oo xagga badlaantay aadeen, iyagoo sidaa arrinta darkeed ka duulaya ay sidaasay kusoo guuriya saan u malaynayo ma garatay. Ma cidna dhibaato uga geysan, wax ay cidna iyagana dhibaato looma geysan, iyana dhibaato ma geysteen. Dee wax dhibaato u geysanayaana ma jiraan oo magaalada dad shacab baa joogay, shacabkuna dee indhaha uunbuu ka fiirsanayay. Marka iyana dhibaato cidna uma geysan oo dee cidina isma hortaagin. Marka magaalada dhex mareen oo dhex mareen koorayaasha uga laabteen, dabadeedna meel geesa bay degeen. Dee maba jirin ciidama Puntland oo Boocaame joogi jiray ma jirin, ma garab ciidan Puntland oo Boocaame joogaa ma jiro. Sideedaba meel qabaal la yidhaahdo baa ciidankii wasiirku urursaday ay joogeen. Dee qabaalina waa laamigay ku dhow yahay, ma garabdee kolley awel ciidan Puntland hadeeruna wasiirku u wareejiyey mooyee awel ciidankaa Soomaaliland mushaarad ka qaadanayay bay ahaayeen. Ciidankan Soomaaliland mushaarad ka qaadanayay bay ahaayeen. Haddana daraadba wasiirku la wareegay ee ciidan Puntland u waday bay ahaayeen. Ciidan Puntland u waday bay ahaayeen, ma garab. Magaalada koonaheeda meela bay degan yihiin, laba meelood bay ka degan yihiin, iyo saddex ba dhowr meelood bay degan, dhowr meelood bay degan. Labadiiba garan way jiraan. Waa hadda maamulka Puntland ah oo degmada Boocaame iyo ku sugnaa ma jirin miya? Ma jirin. Saldhig baa jiray booliskeena joogay, saldhigiina booliskiina dee saldhigoodii bay iska joogeen oo iyaguna saldhiga kumaba ay leexaan, ma garab. Wax maamul oo degmada ahiina magaalada ma joogin, waa ka maqnaaday. Waayo idinka odayaashii dhaqanka ayaa ka mid ahaydeen oo degmada ayaa ku sugan tihiin, ma la hadasheen oo cidda wadata oo hogaaminaysa ciidamada Soomaaliland? Lama hadlin. Askar bay ahaayeen, saraakiil baa lala hadlaa iyo dad madaxe. Askar lasoo diray, maxaa lagula hadlaa? Oo askarta wax hogaan oo maamulaya male miya? Kolley anagu hogaankii ma arag, laakiin dee wadankan weynay yihiin, laakiin hadlayaasha marayay ciidamuhu askar bay ahaayeen. Degmada Boocaame ee ka tirsan gobolka Sool ee ay maanta la wareegeen ciidamada Soomaaliland waxa ay magaalo madaxda Puntland ee garowga u jirtaa 75 kilomitir, iyadoo horey madaxda Puntland ay u sheegeen in ay gobolka Sool ay gacanta dib ugu dhigi doonaan, islamarkaasina ay kala wareegi doonaan Soomaaliland, balse arrintaasi ayaanay waxba ka hirgelin tan iyo 2007 oo ahayd markii ay Soomaaliland gobolka Sool la wareegtay. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.